waxa lagu heshiiyay in arrinkii xeer number 14 ee muranka dhaliyay ee maxkamadda sare loo gudbiyay maxkamadda dastuuriga ah in maxkamaddii loo daayo gudoomiye Cabdirasaaq Qodob ka waa nala qaatay waa saxeexay qaar ka mid ah xilibanadii dacwada xeerka furista ururada siyaasadda Soomaaliland ee xeer number 14 uu gudbiyay maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa sheegay in kulan ay la qaateen gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay isla qaateen in laga wursugo go'aanka maxkamadda sare kulahuna uu shaqadiisa caadigaasi wadan doono intaasii kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo war qoraal ah soo saaray waxa uu sheegay in xilibanada golaha wakiilada lagu wargelinayo in maalinta Axad oo ku beegan maalinta Berriya uu golaha furmi doono iyadoo arrinta xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer lambar 14-2020 laga wursugi doono go'aanka ay ka gaadhay maxkamadda dastuuriga ahi kulahuna uu shaqadiisii caadiga ahaa sii wadan doono waxaan saxaafadda madaxa bannaan u sheegayaa in Berri Axadda golihii muddaday naga xidhnaa 2 toddobaad ku dhow uu inoo furmi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa lagu heshiiyey in arrinkii xeer number 14 ee muranka dhaliyay ee maxkamadda sare loo gudbiyay maxkamadda dastuuriga ah in maxkamaddii loo daayo gudoomiye Cabdirasaaq Qodob ka waa nala qaatay waa saxeexay in natiijada maxkamadda laga sugo oo tafsiirka sharci maxkamadda qaranku maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga ay ka bixin doonto xeerka laga warsugo ayaa saaka lagu heshiiyey wixii intaa ka horeeya inta maxkamaddu go'aanka soo saaraysana xeerarkii faraha badnaa ee waddanka u yaalay golaha horyaalay inaan ka shaqeyno miisaaniyaddii ku bilowno oo miisaaniyaddii doodeedii iyo faallaynteedii ansixinteedii aanu gudagallo halka maanta intaasaa lagu heshiiyey Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.